munaasabadani lagu qabtay magaalada baydhabo ee gobolka baay ayaa ujeeddadeeda waxay ahayd mid uu doctor maxamuud xuseen cabdi ku shaacinayay inuu u taagan yahay kursiga xildhibaannimo ee dowladda federaalk soomaaliya madax isugu jirta wasiiro xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed odayaal dhallinyaro haween iyo martisharaf kale ayaa ka qaybgashay qaar ka mid ah kasoo qaybgalyaasha munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in doctor maxamuud xuseen cabdi uu mudan yahay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka soo socda n ka beel ahaan iyo ka degan ahaan dadka aada matesho aada kursiga ku matesho ayagoo markii horeba dad wanaagsan oo jecel nabadgelyada iyo la nooloshaha bulshada kale ee soomaaliyeed haddana waxaad kusoo beegantood nasiib u yeelatay xilli ay wada baraarugsan yihiin odayaashooda iyo dhalinyaroodooda ay baraarugsan yihiin oy jecel yihiin wax wada qabsiga iyo maxaanku dhahday kalsoonida la nooloshaha bulshada kala duwan ee soomaaliyeed anaga waxaan halkaan u imaanay oou faraxsanahay in aan uga soo qaybgalno barnaamijkan waaa in walaalkeena hiradiisa uu ku riyooday uu rabo inuu ku guuleysto xildhibaannimada dowlada hadda soo socoto baarlamaanka federaalka anaga inaan la jeclaano maadaama uu jeclaaday ooan ku karabtaagnaano siduu asaga u go-aansay inuu u helo anaganaga ingu sin maaa yl baaadmuwusutar aduyakorkeeadswalaagausmiis motaaysadaraadeed maxamuud cabdi kurudow anaga hi hoa kulaagtaaganahay

وزير كشقة ذا إيو أرمها بولشة ذا دولة جبلات ككونفرج البيت عبد القادر عمر عبد الله يوزير كحجان كأوقاف تيو الدين تكونفرج البيت أي سؤال ويا مشرح حل دبان دكتور محمود حسين عبدي وحنا لا واجيسي أسوأ من كتير سنين إنه ديان كيسي دارك تقول ماذا إنك استوى ما اهالة ده إيه أهل أهل الدورة بان أنت لو دورة لهاي سواء تو أهدت كي أجعل دين كي أجعل أه وحنا أركنا شرف بينا لكن وحن رجينا إنه النقضو من كسر به دانو دارشة أنا ايه أنا كوزير أهان أنا ايه كوهال لايو ما جا وزير نمدا دكان كسي وكسر جدا كسر جدا أنا كواقبلي أنا كان أنا هاي بيشا مسؤولين تي هذه عجل لما ذا هاي إن شاء الله هذا هذا كل جولة ستنا وحن كاري جينا كي أو دلك يدك يدين تحققته beesha keliya wax looma noqonayo ninkii wax noqda koofur waau noqonaya soomaaliya oo dhan gabagabadii doctor maxamuud xuseen cabdi oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay musharaxnimada kursiga xildhibaannimo ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa bulshada munaasabada kasoo qeybgashay la wadaagay taariikhdiisa iyo isbedelka uu la imaanayo wmqofkwuuuqabtay aqonqmarka lafomkyg badan yahay asiooqoraal aaysoogubioon